بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كسو دوادا عشر كي لحية طبنات برنامج كي قور كي أحكان تيسا قوش قويس كا فرحاد قويس كا ليبان تا قويس كا انتا باوغهد ليني وحان كسو جيرني حفلت دي أروس كا inay sunnad tahay in aroos la dhigo aan la waliimeeyo inay maaragtay hadii qofkii la casuumo inay waajib ku tahay in uu ka qayb galo arooska hadii shuruud 12 oo aan soo sheegnay la helo waxaan kala casharkii dhamaadkiisa ku soo sheegnay inay banaann tahay xoolahaas casuumaada ah aan qofkii ku kalsoon qofkan wax casuumay inu wax uu ka qaada karo hadii kalena uu san qaada karin wuxu cunay uu ku leeyahay meeshaas waxaan soo niray mas'ala kale aan ku darno qof kasta ah qofka kale uu ku kalsoon yahay wixii uu isleeyahay waa ku ogol yahay raali ahaanshihiisa uu hubo waa qaada kara laakiin wixii markaas qofku u baahan yahay ama raali ahaanshihiisa uu soo hubin ma qaada karo mas'ala marka dheerada halkaas hadaan marka hore uga faa'iideysano maantay waxa badan in dadka hantidoodii la boobo qofkii la amaano amaanadii inay luntay gaar ahaan dadka wax isku darsado ayagoo waxba kala qoran oo nidaam aan marin sida ayuutooyinkii iyo amaanooyinkii kale xoolaha dhaqaalaha qofka ka aruranaya dadkii qofkaasi waxa weeye waa khaa'in tuuga hadduu khayaano dadkii hadduu waxoodii la jaro hana ogaado qofka isla ilaahay macnaha qofka isla dadkan waxba maadna kala qoran caddayn ma uu haysto kuma dacwey karo qofka isla ha ogaada ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu og yahay ee uusan ka qarsoonayn ilaahay inuu la socdo ilaahay maalinka qiyaama inuu soo taagi doono kitaab aan waxba ka tagayna ay ku taalo wa wudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wa yaquuluuna yaa waylatana maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha markii maalinka qiyaamo kitaabkii acmaashu ku taalay la keeno dadkii dembiilayaashaha ayaa arkaysaa iyagoo cabsanaya kitaabkaas waxa ku yaalla ka cabsanayoo leh alla hoognaya muxuu ahaa kitaabkan aan wax yar iyo wax badan midna aan ka tageyn oo wax kasta aruuriyey wa wajaduu maa camiluu xaadira wixii ay soo shaqaysteen oo dhan oo dhammaystiranna waa ka helayaan walaa yadlimu rabbuka axada ilaahay adiga rabbigaagu qofna ma dulmiya nebi moxamedow qof kasta wixii uu geysto wanaagana waa la siinayaa wuxuu la yimid oo xumaanana waa la horkeenaya haddaan rabbi u cafin marka dadka hantida dadka dhaca ama magacayuuta ahaato ama dad kaloo ganacsi iskugu darsaday wax uun isku darsaday dadka ama mashruuc kale oon ku qaataahi ha ogaadeen haddii aan markaas dadkaana xujo aysa u haysan maalinka qiyaamo inuu iska soo celi doono waxaana dhici karta adiga inay naf iyo shaydaan kuu sheegayaanoo leeyihiin waxaan adigu inta ka faa'iidaysatid oo dhaqaale ka samaysatid u celi dadka haddaad isleedahay sidaas wax allaale waxaad ka samaysid xaalaal maahan ayaga iskale ciddii xoolaha iskale heeda leh midda kale ma ogeed inaad adigu dhima doontid waxaan kusii soconaynaa waxyaalaha xafladaha dhexdhaca ee munkaraadka ah xafladii arooska waa la ogol yahay hadday munkar iyo dembi ka qaali taho ka maran tahay laakiin haddii munkar uu jiro waxa weeye waa qatar dembi weeye lamana ogola waxyaalaha arooska waqtiyadiisa dhaco munkaraadka waxaa laga yaabaa gaar ahaan dadkii qurbaha in ay gabadhii la geeyo meel meelaha wax lagu qurxiyo saaluunkii ama kofeer ama bukiyar wax leeraaba meelahaas haddii gabadha la geeyo ama aroos ha ahtee ama gabar kalaba ha ahtee saaluun ama meel oo nin ka shaqaynayo ee gabadhii ama tinteedii lagu hagaajinayo ama lagu faydfaydayo jirkeedii dembi weeye xaaraan ah ninkana uma bannaana ajnabiga jirkeeda inuu taabto inay tinteeda u faydo inay jirkeeda u bannayso gabarina iskuma qurxi karta nin ajnabiya agtiisa taas inay ogaataan weeye aroos ha ahaataa ama yeese ahaan gurigaaga gabadha walaashaha muuminadahay macaasi iyo dembi ha ku bilaabin waxaan kaloo la ogolayn meelahaas gabdhaha lagu qurxinayaahi haddii ay tahay meel muraayada ah oo bannaanka looga jeedo gabadhii la arkaya bannaanka gabadhii muuminada aheed lama ogola ayadana meeshaasoo kale inay tagto meesha lagu qurxinayaahi waa inay tahay meel asturan oo dumar keliyana ay joogaan haddana dumarkaasi waxay ka arki karaan inta jirkeeda
يعني حدونتا يا لبدا جلب انت كان حيسا ما هانا انت كلاي كاركي كران لكن حدونتا يا لبدا جلب انت كان حيسا مبانا انا قبر دا ان قبر كلا اي كارك تحتا او معناها اروسكي مالمهي سي ليرا والغو قرحنا يا انت انتي هوصل ليرا قبر كلا اوحي ريسا ايو وحبا ما تشرت انت صدن وحا انت سل اقلي هاي مركي الضرورة شرتو نقتر كيو كلا ايت هاي لكن قبر دي تنتا دي هوصل اما قف كاستبا قف انت هوصل كارك كرا وحا تشير اللبادي اسخابي كليا لما اقل قفك تنتي زهوس اسال ربع انه حيرته ان هدي داوه مرسنا ان هدي قلب استعمالها ان اروسك لوغو قرقر خكر انتس غبدا لغا ما فايد فايدي كار لما اقل نبي غنا و خوله عليه الصلاه والسلام لا ينظر الرجل الى عوره الرجل ولا المراه الى عوره المراه نينكو ما فيري كار نينك عورديسا غبدنا ما فيري كارتا غبدا عورديده labada nin cawradoodu ay isa kala feeri kareen waa xudunta iyo jilbaha inta ka dhaxaysa labada gabdhoodna xudunta iyo jilbaha inta ka dhaxaysa weey waxa maanta jira oo muhiim ah in aan ogaano dhalinyaro farabadan markay wada dagan yihiin oo kale waxa laga yaabaa inuu nigis yar oo gaaban oo dabada kala kaliya qarinaya inta garto ay ta xirto oo kii kala ku hor labisto jilbihiisa iyo bawdooyinkiisa iyo xudunta inta ka hooseysa ay banaann tahay ee ay isa kala jecleen taas lama ogola walaalka kula dhashay ha ahaado mar hadii qofku qaan gaaro xuduntiisa iyo jilbaha inta ka dhaxle rag iyo dumar ba qof qofka kala ka arki kara labada isqaba ka jirta xataa waalidkaagu lama ogola inuu ka arko wixii aan ku saabsanayn dhaqtar iyo caafimaad qofna qofka kala kama arki karo dhalinyaradu isku ma hor labisa karaan ayagoo intaas banaynayaan laakiin ayagoo dharkooda cawradooda aan muujin waa isku hor labisa karaan gabdhihii sidoo kale cawradoodaas isku ma faa'iido karaan oo xudunti iyo jilbaha inta ka dhaxle lama ogola waana dambi waxyaalaha arooska dhaca waqtiyada arooska waxaa kamid ah hadii xafladihi hoteelada lagu qabanayay xad gudub badan oo dhaqaale lagu bixiyo aan alla ka raali ahayn ee cuntadii la daadiyo iyagoo dad masaakiin oo baahan jiraan iyo hadii la keeno kooxo oo la soo xulay oo maaragtay heesayaal ah fanaaniin ah rag iyo dumar isku jira cawradoodu qaawsan tahay meeshaas muusika iyo balaayo ku tuma waxaas oo dhan waxay noqonayaan xafladii waxay u wareejinayaan dambi aan ilaahay ka raali ahayn ayay noqonaysa waxa laga yaabaa arooskaagi aad gurigaagi aad rabtay inaad dhistid ee markii kow la aasaasay lagugu yeeray sheekha diinta islaamka lagugu mahriyay daqiiqad ka bacdi inaad si wadidiisi u bedeshay dambi inta dadan ilaahay ka raali ahayn meeshaas isku dhaxgaleen oo meeshaas fanaaniin iyo dad wada qaladka jecel isku keentay waxa weey waxaan dhib lahayn hadii meesha xafladii la ciyaaro wax dhimmal haday gabdhihii gooni u ciyaarayaan oo aan rag ajnabiya ku dhex jirin hadii rag dhalinyaro gooni u ciyaaraysa wax diidaya ma jirto waxa hadii kale isku dhex jirkaas rag iyo dumarkii oo dhar khafiif soo qaatay dhar qurux badan soo qaatay make up iska soo buuxiyay afka soo wada gududsaday jirkoodii banaynaya quruxda badnaa muusika iyo la qabsanaya qaarkood la isla gacnaha la isqabsanayo lama ogola waxaan la ogolaa in gabadhii arooska ahayd in inta loo soo labiso la soo qurxiyo rag ajnabiya la soo horkeeno waxa laga yaabaa ninka gabadha markii la soo qurxiyo dhalinyarada gaar ahaan qaababka arooskooda ah inuu gacanta soo qabsa leeraahdo ee dhalinyaro kale uu la soo dhex galo la cayaaro qaarkood meeshaas uuba ninkii oo gacanta xaaskiisa ku dhagan uu la dhex boodboodo wiilal iyo gabdho qaar ka mid a waxaa laga yaabaa arooskiiba inay rag kaloo ajnabiya gacanta inta qabsadaan ay cayaarsiiyaan wax la ogol yahay ma ahan taasina waa dayuusnimo diinta islaamkuna kama raalli ahan in gabadhii ajnabiga ahaydoo loo soo labiso la soo qurxiyey laga yaabo dhar khafiifa inay u xiran tahay quruxdii make up laga soo buuxiyey rag ajnabiya la soo dhexgeliyo taas lama ogola laakiin sida kale waa loo ogol yahay gabadhii haddii la qurxinayo dhar loo xirayo xataa shaashkii iyo haddii loo xirayo ee aysan rag ajnabiga dhexgelayna dumar kaliya ay tahay waa la ogol yahay sidoo kale waa in meeshaas kamera iyo haddii la duubayo wixii bannaanka u baxayaan waa in labis dhammaystiran oo aan jirkeeda cawradeeda muujinayn gabadha ay tahay waxa laga duubaya qurxinta laakiin gabadhii arooska ay isqurxiso lama diidayo gabadhii saxaabiyadda aheyd ee la dhihi jiray asmaa bintu yaziid binu sakan waa tii laheyd nabiga calayhi salaatu wasalaam caaisha markuu aroosayay aniga usoo qurxiyo soo hagaajiyay leedahay kabacdina nabigan markii loo keenay nabigu uu usoo galay nabigu caanuu siiyey calayhi caanaa la siiyey nabiga markuu caanihi cabana caaishuu siiyey markaasay ka xeshooto markaasaan iriyi tiri cab oo ay cabtay waa u tegi doona qisadan meel kale aan ku soo celi doonaa
marka waxaan la ogolayn gabadha inta loo soo labiso la qurxiyo oo dhar qatar lagu soo xiro oo la soo dhuudhuujiyo oo laga soo buuxiyo make up iyo waxyaalo la isku qurxinayay in raggi ajnabiga hal hor keeno halkaas la yiraahdo hal isla boodboodi hal isla sawiray ninka gacanta qabsa iyo waxaas oo dhan lama ogola inta labadii arooska ahayd la iskula fariisiyo kursi halkaana rag ajnabiyana usoo daawasho tagaan iyo dhallinyaradii qaabka dhallinyaradu sameeyaan waxaan la ogolayn weeye waxaan la ogolayn in oo maaragtay halkaas la isdhexgalo oo halkaas lagu wada boodboodo raggii dumarkii ilaahay subxaanahu watacaala kama raalli ahaan waana dembi waa in oo la kala soocmaa mar haddii xafladii loo cayaarayo wax kaloo munkarana aysan ku jirin marka sidoo kale israafkan fiicnayn hantidii iyo dhaqaalihii lagu israafo oo hanti fara badan la gubo waxaa loo baahan yahay qofka muuminka gurigiisa inuu khayr iyo wanaag iyo barako ku aasaaso xataa yacnii dadka qayb ka mida dadka fiicani arooskooda waxay u dirtaan dhaqaalaha inta badan dad masaakiina iyo oo wax loogu caawiyo iyo agoon iyo dad kaloo baahan halkaas uga faraxsadan laakiin hoteella qaaliya inta maragtay lagu bixiyo hanti fara badan haddana dadka dadba qofku ka dharagsan yahay la keeno waxyar cuntadii faraha la geliya saas loo daadiyo intaasoo kun waxa weye gurigaas barako laguma aasaasin waxaa la rabaa guriga in barako si loogu aasaaso dadka masaakiinta ahi inay ka duceeyaan oo laga farxiyo ayaa loo baahan yahay dadka qofba qofku ka qarash badan yahayna waa ka khasaari ogyahay gurigiisu waa ka gubo ogyahay sida la ogaaday waxaa la arkay dad intaasoo kun soddon kun oo dollar inta isku aroosay bilo yar aan isqabin ilaahayna wuxuu leeyahay qur-aanka kariimka wakuluu washrabuu walaa tusrifuu intaasoo aayadooda ilaahay xadgudubka ku acaayay ilaahay wuxuu leeyahy cuna oo caba hana xadgudbinina innahu laa yuxibu lmusrifiin ilaahay dadka xadgudba ma jecla nabigeennana wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam kuluu washrabuu watasadaquu fii gayri sarafin walaa makhiila war cuna oo caba oo sadaqaysta adinkoo xadgudub iyo kibir iyo aysa idinka ahayn ina allaha yuxibu an yaraa athara nicmatihi calaa cabdih ilaahay waa jecel yahay inuu nicmada uu siiyey qofka uu ka arko marka waxaa salafkii hadalladoodana ka mid ahaa thalaathun laa takunu fii beytin ilaa nusicat minhu lbaraka saddex shay gurigii ay galaan oo laga helo barakada alla ka qaadaa waa assaraf waalzina waalkhiyaana waa hantida oo lagu xadgudbo lagu cayaaro iyo macaasi zina haddii qof uu galo labadooda ka mid a iyo haddii khayaano labadooda ay iskhayaanaan masalada kaloo muhiimka ah waxaa ka mid ah in oo gabadhii arooska ahayd waxaa laga yaabaa maalinka arooska inay salaadii ka tagto qayb ka mid a gabdhihii waxaa intooda badan gelinka dambe aa la diyaariyaa oo bukeerkii iyo bukiyeerkii iyo meelihii la isku qurxinaya la geeyaa duhurkii waxa ka dambeeya waxaa laga yaabaa duhurkii ama casirkii ama maqribkii ama cishihii waxaba laga yaa guriga inay tagtee salaadaha saddexda qayb ka mid a inay ka tagto qaar ka mid a in la leeyahay markaas waaba marka loo cilaan saarayo oo kareemkii iyo xinihii iyo alaabihii loogu talagalo qurxinta la saarayo wejigii iyo gacnihii iyo lugihii ee aan la ogolayn inay iska dhaqdo marka gabdho badanaa laga yaabaa salaada sidaas inay uga tagaan taasina khatar weye waa dembi weyn gabadhi ayadaa la rabaa inay sidayna isku soo qurxi lahayd salaada ilaahayna oo u ilaali lahayd ee aysan gurigeeda ku bilaabin macaasi waxaa qiso dhacday oo gabdho goobjoog ah ay noo sheegeen waxaa ka mid ahaa gabar ayaa soomaaliya ayaa la aroosinayay habeenka arooskii markii la geeyay meeshii la isku qurxinayo saaluunkii ama bukiyeerkii ayaa maaragtay gabadhii loo saaray intaasoo xena iyo cilaan iyo alaab iyo alaab make-up wax loogu talagalay oo dad weliba gabar loo soo kiriyay dad farsamayaqaanaho aqoon u laho waxaan lacag badan lagu baxshay labadii reero wiilka kiisi iyo kii gabadhuna ay joogaan ayaa maqribkii soo galay markaasay gabadhii waxay tiri waa maqribkan tukanaya u weysaysanaya hadda wejigiina kareena iyo alaabaa laga buuxshay wuxuu loogu talagalay gacnihii waa laga buuxshay lugihii waa laga buuxshay meel la dhaqaba lama arko hadday dhaqdana alaabtii waa baaba-aysaa qarashka badan ku baxay markaasaa la yidhi maya maanta keliya salaada iska daa waxa weeye ha qarash badanana gala maya tiri gabadhi waa diid waa ka soo jeesatay waxay noo caddeeyeen dadkii walaalahaho arrintaas la socday gabadhii inay inta ka diiday ee weysaysatay ee salaadii gashay markay salaadii gashay iyadoo sujuudsan in naftu ka baxday u fiirsa gabadhaas haddii ay salaada ay ka tegi laheedna iyadoo salaadii ka tagtaa waqtigu ku dhammaan lahaa marka gabadhaas waxa weeye dad oo dhan ay waxay ku khilaaftay inay ilaahay subxaanahu watacaala caasiso marka gabar kastoo muminadahay gurigaaga ha ku bilaabin inaad salaadu ka tagtid iyo dembi aad gashid iyo waxaan ilaahay ka raalli ahayn ee waxa weeye ilaahayna caabud sidaa isku qurxi laheedna adigaa lagaa rabaa
waxyaalaha aan la ogolayno xaflada arooska qayb ka mid a dadka ka dhaca waxaa ka mid ah in ninkii la yidhaahda xaaskaagii ku hor dhunko ragga ajnabiga ah, cunto afka u geli ayaana ha ku geliso, in hal inta la isku keeno lasoo wada dhallinyaradii annagoo fisqiga iyo waxyaalaha reer galbeedka maanta ka jira raacayna, la yidhaah gabadhii soo qabsa gacanta, dadka hortooda ku dhunko afka, afka hala isgashto, maaragtay cunto afka u geli ayaana ha ku geliso, meeshaas lagu fiirsado, meeshaas lagu mashxarado, lagu sasawiro, waa dembi weyn weeye ninku inuu lama ogola, yacnii ninku lama ogola inuu xaaskiisa ku hor dhunkoodo rag iyo dad ajanabiya dhexdooda. Akhlaaq qaldan waxa weeye ee laga soo guriya dhaqamo kale, waxaana ka mid a kutubta fiqhiga marka laga hadlayo waxyaalaha muruu'ada qofka ka rida ee uusan markhaatiba gelayn inuu xaaskiisa ku dhunkoodo oo uu mac ku siiyo rag ajnabiya hortood, dad ajnabiya hortood oo laga xishoonayo inuu ku dhunkoodo haduu hal qof ha ahaadee, waxay ka mid tahay waxyaalaha qofkaas markhaatinimadkiisa iyo muruu'adiisa rida ee uusan hadhow markhaati gelayn inuu wejigii iyo gafuurkii afkiiyo ka dhunkoodo ama uu xabadka gacanta u saaro lama ogola, laakiin madax hadduu ka dhunkoodo taas waxa weye muruu'ada ma rideyso. Marka masaladaas ah in oo ninkii uu arooska gabadha ah ku dhunkoodo dadkii oo jooga habeenka arooska ah hortooda, waxa weeye culammada waxay leeyihiin ka hadlay oo a'imadii hore xataa ah, waxa weeye wamaa yuctaadu min taqbiili rajuli zawjatahu alcaruus bixadrati annaasi walow maxaarima lahaa aw lahu aw alajnabiyaat leylata jalaa'iha yusqitu almuruu'ata washahaada. Waa kutubtii hore fiqhiga noogu qoran tahay dhaqanka iyo caadada waxyaalaha laga dhigto waagi hore xataa carabtu samayn jirtay, ah ninku gabadha arooska ah habeenka arooska ah inuu ku hor dhunkoodo dadka meesha ay joogaan markhaatigana waa ridaa muruu'adiisana waa ay dhacaysaa sida raajixa, lidalaalatihi cala addanaa'a walianahu laa yafcalu dalika ilaa man laa khalaaqa lah. Waxay arrintaa tusinaysaa liidnaanta ninkaas iyo doqonnimadkiisa iyo qofaan akhlaaq lahayn oo hooseeya inuu yahay haddii uu maaragtay arrintaasba ka xishoo waayey. Qaar ka mid a in oo dadka iska masaakiinta oo jilicsan la yidhaha wariya soo kac gabadha hortaada ku dhunko oo islaamihii ay maamulaan cuntada afka u geli, keega iyo adinka u gelinaya hal islakiin sawiro, waxaasoo dhan waa dhaqan ajnabiya ee reer galbeedka laga soo minguuriyey lamana ogola. Qodobka kaloo muhimka ah waxa weeye aan ka hadlaynaa al-israafu fi ziinati waallibaas, xadgudubka lagu xadgudbayo quruxdii iyo labiskii oo maaragtay wax kastaba dhexdhexaadka iyo wasadka ayaa diinteennuna amartay, laakiin xadgudubka faraha badan iyo kibirka faraha badan lama ogola, gaar ahaan dadka arooska ka soo qayb gala. Dad ka mid aha waxaa jira aroos kasta taga oo laga yaabo bishii intaas aroos inay tagaan, haddana aroos kastaba maraba maraday ka qaalisan tahay diracyo baac weyne leera iyo hebel iyo diracba mid kastaba intaasoo boqol ah mid kasta soo gadaya, oo dadkaas dada maskaxdii ka gumaystay oo isleh yaan lagu dhihin heblaayo diricii hore ama maradii hore ee arooskii uga soo qayb gashay, markaasay aroos kastaba maro cusub oo qaaliya, aroos kastaba maro cusub oo qaaliya, marka israaf weeye lamana ogola. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, man labisa thawba shuhratin fi ddunya albasahu allaahu thawba madillatin yowma alqiyaama thumma ulhiba fiihi naara. Qofkii maro shuhro iyo caanbixid iyo kibir iyo isla weynan iyo xadgudub tusinaysa xirta adduunyada intuu joogo, aakhirada ayaa ilaahay wuxuu u xiraa maro dulliya, kabacdina waa lagu cadaabaa. Maradaas shuhrada waxaa ka mid a maro aan xalaal ahayn haddii ay tahay, waxaa ka mid a wixii faan iyo kibir iyo isla weyni iyo qofku uu uga jeedo dadka kale a ka sarraydid, dirac qaaliyaho dadka meel saar, arooska kii hore ha ku tegin oo xataa isagoo cusub oo laga yaaba hal mar in la xirtay, wixii ah quluubta dadka kale yaan lagu dhihin waxaas, faan tusi muuqashadaada. Waxaa ka mid a maro hadduu qofku xirto uu isleeyahay ha lagu arka inaad dad qof maro aad ilaahay caabuda tahay, dhar tusinaad zaahidnimad iyo cibaada badi isagoon caabid ahayn. Waxaa ka mid a maro qofku hadduu xirto duubab waaweyn oo dadka lagu yaqaano kaabaqabiilada iyo dadka maryaha la isku waaweyneeyo haddii oo isagoon ka mid ahayn, haddii uu xirto maro tusinaysa inuu yahay qof culimaho faqiihoho diinta yaqaana isagoon ka mid ahayn, haddii uu xirto waxaa ka mid a maryaha dadka ka qosliya ay xirtaan oo comedianka ah, yacni dadka waxaasoo dhan waa maryo kibir tusinaya. Waxaa ka mid a maryo istustus iyo show of iyo lagaa sheega ay tahay
sida qayb ka mid ah maryaha arooska ay joogteynayaan oo mar kastaba ay aroos kastaba u soo gadayaan waxyaalahaas oo dhan qofka xirta ilaahay wuxuu nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam maalinka qiyaamo aamara dulli loo xiraa marka lama ogola in aad yacni ma fiicna dhaqan ahaanna ma fiicna inaad arood kastaba aad u soo xiratid mare gooniya oo cusub oo qaali ah ee aad xaflad kastana la taagan tahay taas sax maahan dhexdhexaadkii ka tegaysaa qofka waxaa laga yaabaa nicmadaas ilaahay sidaas xun u isticmaala ee mar kastaba hantidii sidaas u isticmaala qaar ka mid waxaa laga yaabaa ilmihii masaakiinta xoolahoodii iyo inay tahay waxa ay sidaas u gubayaan oo xoolo inta ilmaha ku qaataan magacoodii saas hadba arooska loogula cayaaray meesha iyaga wax ugu qabalahayeen ilmahoodina ka baahan yihiin marka qofkaasna waxaa laga yaabaa faqri inuu ku dambeeyo baahdo mar haddii nicmada ilaahay si xun uu isticmaalo ilaahayna wuxuu leeyahay markuu cibaaduraxmaanka iyo addoommaha wa wanaagsan ka hadlayay waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaamaa dadka wa wanaagsan oo cibaaduraxmaanka ah waa kuwa markii ay wax bixinayaan aan xad gudbin markii ama aan ciriiri iyo gacan adeyg badan lahayn laakiin waddada u dhaxaysay qaadaanoo waxa weeye xadgudubka iyo ciriirigaba dhexdooda dhexdhexaada jira marka aan iska ilaalino gabdhaha aroos kasta taagan haddana aroos kasta mara cusub oo qaaliyaho gooniya usoo gadanayaahe ilaahay inuu qiyaamo u qabsanayo iyadoo tii hore taallo cusub waxa weeye oo joogta cidna ha ka baqin cidna yaysan kuu talin cidna yaysan ku dhihin wixii tii horaad sidataa taas waxa weeye waa kalsooni darro ku haysee qofna adiga kuma kontaroli karo masalada ku xigtoon ka hadlayna waxa weeye waa masawirka arooska la ismasawirayay iyo fiidiyowyadii waxaa laga yaabaa aroosyada qaarkood ayada hadda annagoon si guud masawir oo dhan uga hadlayn aroosyadii qaarkood dumarkii inay yimaadaan iyagoo labis qurux badan wata iyagoo make up iska soo buuxiyey labiskaas qayb ka mid a cawradii ay ka muuqato uusan ahayn xijaab saxa inay arooskii galaan oo cayaaraan marka haddii meeshii dumar kaliya ay tahay waa gooni laakiin haddii meeshii rag ay joogaan ninka kamermaanka dadku gabdhuhu waxaa laga yaabaa gabdho badan waxayse iska xil saarin ragga waxduuba xafladaha gabdhaha iskugu imaanaya intooda badan ninkan waxduubaya ama wariyaha ah ninba ma moodaan waana dembi khatar weeye wariyahan ku ag joogo warka raadinaya kamermaanadan waxduubayaahi waa rag waana dembi waa kaa ajnebi lama ogola inaad ku hor dhar aadan ragga ka hortegi karin inaad la hortimaadid marka ninkii waxduubayaa jooga ama kaamiradiiba la duubayo hadhow barnaamijkaas gadaal loo daawanayaa oo gabadhii iyadoo isu soo qurxisay dharkeedii khafiif yahay dharkii uusa cawradii si fiican u qarinayn make up iyo iska soo buuxisay quruxdeedii bannaanka soo dhigtay qaar madaxii yacni ay soo bannaysteen qaar qoortii ay soo bannaysteen dahabkoodii dhagahoodii halkan ka raaraacsan yahay arooskii galeen sidaa lagu duubay hadhow bannaanka lasoo dhigay marka taas dembi weeye ilaahayna kama raalli aan subxaanahu watacaala gabadhaasina dembiga ku dhacday marka haddii meesha dumar kaliya ay joogaan kaamirana aan cid ka duubayn ama gabdho ay tahay laakiin kaamiradiina bannaanka ay u baxaysa khatar wey taas hadday gabdho kaliya joogaan meeshaas wax dhiba ma leh intii cawradaha kalada caadiga xuduntii jilba ka hoosayd hadday asturtaan laakiin inta kale haddii ay timaado dembiga ku dhacayaan meeshaan waxyaalahaas mucaasidahina dembiga guryahay burburinaysaa dhibaatay u keenaysaa imaamkii la dhihi jiray fudayl bin cayaad allaha ka raali noqda wuxuu yidhi haddii oo cisyaan ama qalad uu iga dhaco waxaan ka gartaa xaaskayga yacni akhlaaqdiisa iyo qaadimkayga iyo gaadiidkaygan ka gartaa marka mar kastoo ilaahay aa caasisid gurigaagaad ka arkaysaa macaasiduna guryahay burburisaaba sideeda wax la yaqaana weye gabar meeshaana qisadeedan soo qaadanaynaa gabadhan waxay leedahay waxaan ahaa gabar aad u jecel aroosyada inay tagto mar kastaba aroosyada tagto kasoo cayarto ayaan ahaa tiri dhanka kalena gabar xijaabana ahaa ninkaygu nin diin luhu ahaa mar kastaba wuxuu iga digi jiray leedahay in aan maaragtay rag ajnabiya dhexgalo meel dhalinyaro raggii dumarka isku dhex jiraan inaan tago waxyaalahaasoo dhan ayaa iga digi jiray laakiin gabadhan waxay leedahay markii meesha waxa joogo oo aroosyada cayaaraya haddii ay dumar keliya yihiin dharkayga waxaa laga yaabaa inaan siibto yacni dharka koro xijaabka ee aan reebto dhar aan isleeyahay hadda dumar keliya weeye meeshaas aan waxay leedahay qoobka cayaarkii iyo cayaartii heesihii wixii inaan ka qayb galo aad dhici karta anigoo gabar qurux badan oh aana jecelay tiri dumarka inaan ka maqlo hebleya wa gabdhaha midda ugu qurux badan uguna qoobka cayaari og marka meeshaas si oo la ii ammaano aan u cayaari jiray tiri marka ninkayguna wuxuu maalin kasta ii dardaarmi jiray
inaanan bannaanka guriga haddaan aado xijaabkayga aan iska dhigin, aana gurigayga meel ahayn xijaabkayga aana ku dhigin, asagoo ixusiisinaya xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayuma imra'atin nazacat thiyaabaha fii kayri beyti zawjiha hatakat sitra maa baynaha wa bayna rabbiha, gabadhii dharkeeda ku siibta guriga ninkeeda meelaan ahayn, waxay ku tumato baabi'isay ilaahay iyo ayada wix asturkii dhex yaalay, yacnii dembiya ku dhacda weye gabadhaasi. Gabadha waxay leedahay ninkaygu qisadaas xadiidkaas u xusiisi jiray, laakiin aniguna markaan aroosyada tago xijaabkayga ayaan dhigi jiray, midna dhar khafiif ay kusoo tala gashay ayay cayaarta uga qaybgeli jirtay. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa dhacay leedahay, ninkaygii ayaa safray, waa carabta dhexdeeda, waddan kale u safro isla carabta dhexdeeda. Haddii ninkii uu tegay meel asagoo hoteeluhu deganaa, ayaa laba nin oo dhallinyaraa waxay ku doodayaan gabadhaha, gabadhee ugu quruxda badan, gabadhee ugu qurux badan, fiidiyowyaal isu keenay, fiidiyowyadiiyo dhallinyaradii shitaan oo daawanayaan, oo tana qurux badan iyo tana qurux badan. Haddiiba fiidiyowyadii la shiday ninkiina waa ag jooga dhallinyaradii arkeen u leeyihiin ayaa arag gabadha quruxda badan, waaba xaaskiisii midda meeshan ugu shidan ee ay leeyihiin tana qurux badan, tana ugu qoobka cayaari og, tana ugu magaciisan, maadaama jirkeedii qurxooneed ay muujisay. Ninkii markii uu meeshii arkayba waaba qaracmaba, ninkii gabadhii xaaskiisa xusiisanayay inaysan meelahaas bannaanka iyo meelaha kaamaradu ka jirto aysan isku qaawin. Markaas waxay leedahay ninkii degdeg ayuu guriga ugu soo laabtay, safar labaaduu soo galay, holidaydii uu ku jira waa soo cararay, asagoo ordayu yimidna khilaafaaba dhexdeenna ka bilowday, cirka isku shareeray, ilaa arrinteenna ku dhammaatay furriin. Hadda waxay leedahay gabadhaas waxaan ku cadaabanahay oo ku dhibtoonaya, ka walwalaya ilaahay macsiyadii aan ka galay sida ay ii gashay aan ka walwalsanahay. Marka u fiirso gabadhii waxyaalahaasoo kala fududaysataahay ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa inay saas khatar ugu gasho oo gurigeeda ku burburo oo dhibaato ku timaada dhici karta. Qisadeedan oo kalena waxaa noo sheegay walaalaha soomaalida qayb ka mid a inayba dhacdo nin soomaali ahoo meel maqaayada oo maaragtay koleyto cafeteria wax ka fariisan jiray aduu rabo ku qayila ahaayo wuxuu ahaaba yacnii TV ku daawanaya in lasoo geliyo xaflad aroos, arooska haddii lasoo geliyana gabadha meeshaan hogaaminayso dharkeeda dhigatayoo cayaarayso heesaysahay ay tahay xaaskiisii. Marka khatar weye gabdhow, hayse dhihinina wax la duubayo oo sideedaba video lankaga duubayo ama kamera ha ahaata ama mobile ha ahaatee cidna kuma arkaysa, haisdhihin waa dumar kaliya, haisdhihin khataraa kugu iman karta, gurigaaga ku baabi'i kara macaasidaas awgeed aad gashay. aan ka ilaashanno guryaheenna macaasida iyo waxyaalaha aan ilaahay ka raallid ahayn aan ka ilaashanno. Marka waa soo sheegnay in aan xafladda isdhexgalka rag iyo dumarka isdhexgalaan inaan la ogolayn. Waxaan kaloo soo sheegnay bahalka shaashka la yiraahdo gabadha haddii loo xiro ee dumar kaliya ay tahay inaysan dhib lahayn, laakiin shaashkaasi haddii uu yahay mid gabadha cawradeeda muujinayo, haddana rag ajnaabiya lasoo dhexgelinayo, dhallinyaradii laleeyahay ninka halkan la fariiso qobo mara ku sawirto, taas inaan la ogolayn. Quruxdeedii iyo gabadha haddii uu muujinayo lama ogola. Marka iyo waxaan la ogolaynaa niri ninkii xaaskiisa inuu inta gacanta qabsado uu la dhex boodboodo rag iyo dumar ajnabi ah, taasna lama ogola. Waa akhlaaq qaldan ee nooga timid dhaqanka reer galbeedka. Haddaba waxaa isweydiin mudan masaladan la yiraahda shahrul casalka, ama maaragtay bishii malabka, ama bishii honeymoonka, arooska bisha la yahay, bishaasi maxay tahay? Bishaas islaamka agtiisa wax gooniya oo qiimo yacnii ay lagu qadarinayo ma jirto. Yacnii labada qof inay is aroosaan, nastaan, fasax qaataan dhib ma leh. Laakiin haddii ay safarra galaan, safarkaas haddii uu yahay safar mathalan cumro aadeen ama meel wanaagsan aadeen, wax dhiba ma leh, ama waalidkoodii soo booqanayaan ay aadeen. Laakiin hadday safarkooda honeymoonkii ama maaragtay shaharul casalkii ama bishii arooska ay u qaataan, dhallinyaraha qaarkood waxaa laga yaa inay u dalxiisaan meelo qaldan, meelo fikrado qaldan, meelo macaasiya, meelo la isku dhex jiro, meelo qaldan, ilaa hadda adduunka fisqi kasta oo xun oo la sameeyo la sameynayo dadka ay raadinayaan, oo ay ka mid tahay ilaa xataa inuu jiro lovelock bridge oo kale, yacni bridgeka oo lagu soo xiro jacaylka, oo labada qof oo isjecleed bridgeka Paris ku yaalla inta tagaan ay qunful kusoo xiranayaan, oo furihiina la tuurayo oo laleeyahay jacaylkeena halkaasu noogu qunfulan yahay.
marka u fiirso waa dhaqan qaldan ee waxa weeye laga soo minguuriyay reer galbeedka ee aan xadiidka soo socdana ku sheegi doono marka hadii aan arooskeenii inta xafladdii bishii arooska aan aadna meelo macaasi iyo meelo qaldan iyo aan holiday u qaadano gurigeenii waxaan ku bilownay ilaahay wuxuu sa ka raali ahayn marka taas aan iska ilaalina laakiin wixii wanaagsan dalxiis kale caadiya waalidkii la soo booqdo in la aado meel kaloo khayra in la aado cumro waxaasoo dhan wax dhiba kuma jiraan masalada u dambeyda casharkeena kusoo khatimayna waxay tahay alixtifaal assanow bizawaaj guurka markii sanad ka soo wareego in loo dabaaldego in loo dabaaldego oo sanad hadba guurkii markuu sanad soo wareegaba la yidhaahdo sanadkii sanad guuradii guurkeenna soo wareegay aan aroos aan dabaaldegno lama ogola qayb ka mid a dadka inay yidhaahdaan waqtigiiya dheeraada dib aan isu aroosno oo samayno xaflada aroos waxaasoo dhan waa wax qaldan akhlaaq qaldan waa wax oo tusinaya aad xataa akhlaaq hooseyda qayb ka mid a waxaa laga yaa inay dadka waagi hore si fudud isugu arooseen haddana maantay laleeyahay aan hadda si saxa u aroosno aroos dhigano dad haday rabaan dhaqmaadaya daran ilmahoodu waaweynaada waxaasoo dhan akhlaaq qaldan wey waxaasoo dhan waa akhlaaq qaldan oo diintoona kasoo horjeedo waa dad kalan uga daysanaynaa ha ahaato yacni saradguurada arooska ha ahaato valentine day maalinka 14 february jacaylka waxaa la yidhi ha ahaato mother day maalinka hooyada ha ahaato happy birthday yacni maalinka dhalashada waxyaalahaasoo dhan dhaqan islaamka lo kule ma ahan waa dhaqamo oo laga soo guriyey reer galbeedka iyo dad qaldan dadka qaadanayana ay qaldan yihiin wasadaqa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam nebigeennana noo caddeeyey oo hadalkaas inuu dhici doono noo caddeeyey xaysu qaal latattabicunna sanana man qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low dakhaluu fii juxri dabin latabactumuhum nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam waxaad raacaysaan oo qaadaysaan dadka idinka horreeya wadooyinkoodii waddadoodiiya qaadaysaan taaka taako dhudhun dhudhun haddii xataa god abeysa ay galaan waa gelaysaan waa raacaysaan yacni waxa weeye dhaqanka dhaqan ugu qaldan oo ugu xun oo xataa kuwooda gaaladaas roon ay ka xishoodeen hadday kuwa liita sameyan waad samaynaysaan markaasaa la yidhi yaa rasuulallah aalyahuudu wannasaara rasuulka ilaahi yahuudiya nasaar miya nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam faman yaa kale waa ayagaas kuwaas weeye macnaha u fiirso kuwooda liita marka wax allaal waxay sameeyaan hadday happy birthday sameeyaan hadday valentine day sameeyaan hadday mother day sameeyaan hadday guurka sanad guuradii guurka sameeyaan haddii ay maaragtay meelo qunfulo kusoo xirtaan yidhaahdaan waa jacaylkii haddii ay maaragtay waxyaalo kaloo qaldan sameeyaan hadday maanta waxa weye dhar googo-an oo karma karmaysan dharkii cusub oo la googooye xirtaan haddii ay dharkii oo wasaq lagu soo buufiyo rinjile oo cusub xirtaan hadday faruuryaha iyo sanka iyo xudunta iska tolaan oo ay biro ku xirxiraan wax allaala wixii xun oo dhan aan ku raacayna ciddiyo dheerdheer oo fayga haddii la xirto nabigeenna noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in dhaqanka noocaasa aan ku daysan doono dadkeenna dad ka mid ay ku daysanayaan waxaas waa caadaad aan asal islaamka kulahayn qof kastoo muumina rag iyo dumar ha ahaadeena kuma daysanayo casharkeena intaasan kusoo koobaya wabillahi towfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh